hoteelka kuleeda Hargeysa waxaan kula kulmay siyaasiga Maxamed Cabdullaahi Uurcade oo muddo dheer hadda siyaasadda Soomaaliland aamus kaga jiray in ugu horeyn arkeed horta siyaasadaadii ku dambaysay farbay siyaasadaadii ku dambaysay ee beer baan ka shaqeeyayo imko waxaan ku hawlanaa wax soo saarka qaranka kuleeda yeen hadda joognaa lama musharaxya lagu soo bandhigaya oo golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga kulmiye marka adiguna waad iga halkan dabcan jooga arrinta maxaa loo tafsiiran karaa waxaan joogaa xaflad sidaad sheegayso dawladda hoose iyo golaha wakiilada lagu soo bandhigayo oo beel ka mid ah beeraha Soomaaliland ay soo bandhigayso oo aanan ka tirsanahay marka beel ahaan waxaan u soo bandhigaynaa rag mujaahidiina rag injineera rag islaanahay dalkan wax badan ayay ka qaban karaan ay ka bedeli karaan taas aan u joogaa maanta dad badan waxay adiga isweydiinayaan maadaama xisbigii mucaaradka ee wadani ay kala maca salaameeyeen bal hadda dhinaca kale ruucada u socdo marka ma la waran karaa maadaama maanta xafladan joogto dhinacan aad u jeersatay saa dhinacyo jiraaba runtii anigu ma arkayo waxaan arkayaa uun horta wixii qaranka dhisay oo dhan anigu waan taageersanahay laakiin maanta xisbiga kaliya jiraaba waa xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye maanta ka muuqda dalka wixii muddadiisa u qabanayana aanu la shaqaynaynaa oo aanu la dhisaynaa waxaan jecelahay runtii way fiicnaan lahayd xisbiyada mucaaradku inay doorka uga qaataan laakiin ma muuqato door xisbiyada mucaaradku maanta ay qaadanayaan xisbiga keliya jiraana waa kulmiye kulmiyena waxaa ugu baahan yahay mucaarad badan ereyga aad leedahay xisbiga keliya jiraa waa kulmiye maxaad uga jeedaa inay annagu waxaan ognahay saddex xisbi dalka ka jiraan oo u cidiya wadani maxaad u reebtay saddex xisbi sharciya way jiraan oo waa dhab oo waa u cidiya kulmiye iyo wadani laakiin hawl maalmeedka maanta dalka ka socda iyo hawsha dalka ka socota adigu waa wariyaato waad ogtahay maanta way shaqeyreen runtii labada xisbi ee kale waxaad moodaa inaanay saaxadaba ku jirin xisbiga keliya saaxadda ku jira waa xisbigaa kulmiye laakiin xisbiyadii kale inay saaxadda soo galaan oo nagu baaqanahay muddo weydikii isku khilaafay xisbiga wadani guddoomiye cabdiraxmaan cirro hase yeeshee waxaa soo baxay sawirro idinkoo arrintaa iska saamaxay maxaad faahfaahin naga siin kartaa horta arrintaasi dee dadku uusa salaamaa uu isku yimaadaa oo laysa salaamaa waa dad wada dhashay oo dee waxaan nahay siyaasaddana waa lagu kala tegi karaa cirro waxaan ku kala wacanu siyaasadda dee dad ahaan qof ahaan umanan kala wacan hore xukuumadda Soomaaliland aad ayaad u dhaliili jirtay markaad xisbiga mucaaradka wadani aad ahayd hadda xukuumadda maxaa kaaga baxay runtii xukuumadda maanta joogta dhaliilna way leedahay oo la oran maayo dhaliilo ma laha waanay leedahay runtii waxqabad aad iyo aad u weyn oo runtii wax badan oo qaldanaa ay saxday aad iyo aadna runtii waan u dhiirigelinaynaa xukuumaddu inay hawsha hayso ay hore u sii wado waxaana gaadhay xukuumadda Soomaaliland inay laba walaalaa ay shaqo mar qura wada galaan oo itixaan ku soo wada baxaan waxay xukuumaddani gaadhay inay shaqadii qaranka soo celiso oo ay bilowdo shaqo qaran oo inamadii jaamacadaha ka soo baxay ee suuqa joogay ay hawl siiso howlo badan oo de kadib bergaro waa arkaysaan halkay marayso si hawsha u wado wax fara badan bay qabatay runtii wax fara badan oo u baahan inay wax ka qabataana waa qabiya hadda inuu kacno dhinaca Soomaaliya waad ogtahay hadda waxaa la xulayaa xildhibaanadii Soomaaliland inta badan siyaasiyiinta halkaa ka jooga buuq ayaa taagnaa maxaad arrintaa ka leedahay adeer waxa gafa runtii in la yidhaha Soomaaliland xildhibaanaha ka joogay Soomaaliya horta xildhibaane kama joogaan niman ceelgaabta xamar laga ururiyey suuqa xamar oo la yidhi xildhibaanaa tahay iyagoo lala dagaalamaya Soomaaliland ayaa horta inaga jooga laakiin oo u dhalasha ahaan ama abti loo yahay ama ka soo jeeda dhalasha ahaan ama xidid laleeyahay baa meesha jooga oo farmaajo inta suuqa ceelgaabta uga yeedhay uu yidhi xildhibaanaati welina isku haysteen xildhibaaniyiin xildhibaano waa kuwa imikaanu dooranayno ayaa Soomaaliland matalay meel walba laga dooranayo iyo kuwii hore loo doortay ee golayaasha qaranka jooga hadday tahay madaxweynihii hadday tahay golo wakiiliyo hadday tahay golo maxayta degaan iyo hadday tahay golo guurti intaba laakiin kuwa xabar jooga waa kuwo shaqo tegay laakiin waa dagaal Soomaaliland u farmaajo uu la bareerayo markuu leeyahay xil dhibaano ayaan Soomaaliland ka qoranayaa waa dagaal waxaanan u arkaa anigu runtii waxaan isii wanaaga horta maanta dalkan waxaa xukuuma oo hogaamiya waa madaxweynihii waa mujaahidiintii dalka soo xareysay
dibudiska iyo dib u heshiisiintii ina sameysay marka waa rag dalkan tacab farabada kula wuxuu dalkan iyo dadkan soo marayna garanaya marka uma baqa qabno laakiin Soomaaliland ha u diyaar garowdo dagaal baa la wadaa xildhibaanadan leeyahay waa xildhibaan ka suuqa looga leeyahay waa xildhibaano waxa reer Soomaaliland la leeyahay waxba ma dooran kartaan waxa doorateena waxba kama jiraan anaga ceelgaabtaydii ka yeelayna anaga idii doorayna waana dagaal siyaasiya dagaalkii qoriguna 3 sanadoodba waa la wadiyay ka siyaasigaba Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay dagaal u diyaar garowdo xildhibaanada marka ka hadlayo ay ku sheegay ceelgaabta looga yeelay xamar dhexdeeda ee inta la qorqoro la yiraahdo dalka dumiya intaasoo sanadood duminta dalka ka shaqeeya ee Soomaaliland ay u dhasheen duminteeda ka shaqeeyaan ay maalintay doonaan inay yiraahdaan waan soo noqon cafisna loo fidiyo waxaan madaxweynaha iyo golayaasha qaranka u soo jeedinayaa runtii rag badan oo la cafiyay oo waddanka jooga oo waxaan arkaynaa maalin walba oo loola hoosaayo isku dhufasho dadka walaalaheen reer Soomaaliland ku dhex jira oo weli hawshii ku jira waxaad moodaa sharcigu cafiska lagu fidiyaa ama xeerka cafiska lagu fidiyaa inuu qabyo yahay oo yaa cafis loo fidi karaa markuu qofku maxay sameeyaa loo fidi karaa maxaa loo xukumi waayay markii golayaasha loo dhaariyay xamar ee maxkamadda ayagoo maqan loo xukumi waayay anigoo faahfaahin dheer galay waxaan soo jeedin lahaa in sharciga dib loogu noqdo oo ummadan la leeyahay 1920 sanadood ama 30 sanadood inta lala dagaalamo uu ninkii iska soo galayeen cid waxba oranayn in la leeyahay waa la cafiyay arrintaa in dib loogu noqdo Batri Koosaar Maxamuud telefishanka sahan hoteelka ku leedahay Hargeysa waxaan kula kulmay siyaasiga Maxamed Cabdullaahi Uurcade oo muddo dheer hadda siyaasadda Soomaaliland aamus kaga jiray in ugu horeyn arkeed horta siyaasadaadii ku dambeysay farbay siyaasadaadii ku dambeysay beer baan ka shaqeeyayo imika waxaan ku hawlanahay wax soo saarka qaranka guuleedayeenu hadda joognaa lama musharaxayaa lagu soo bandhigayaa oo golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga kulmiye marka adiguna waa adiga halkan dabcan jooga arrintaa maxaa loo tafsiiran karaa waxaan joogaa xaflad sidaad sheegayso dowladda hoose iyo golaha wakiilada lagu soo bandhigayo oo beel ka mid a beeraha Soomaaliland ay soo bandhigayso unana ka tirsanahay marka beel ahaan waxaan u soo bandhigaynaa rag mujaahidiina rag injineera rag islaanahay dalkan wax badan ayay ka qaban karaan ay ka bedeli karaan taas aan u joogaa maanta dad badan waxay adiga isweydiinayaan maadaama xisbigii mucaaradka ee wadani ay kala maca salaameeyeen bal hadda dhinaca kale ruucadda u socdo marka ma la oran karaa maadaama maantana xafladan joogto dhinacan aad u jajeersata saa dhinacyo jiraaba runtii anigu ma arkayo waxaan arkayaa uun horta waxay qaranka dhisay oo dhan anigoon taageersanahay laakiin maanta xisbiga keliya jiraaba waa xisbigii kulmiya xisbigii kulmiya maanta ka muuqda dalka wixii muddadiisa u qabanayana oon la shaqaynaynaa oonan la dhisaynaa waxaan jecelahay runtii way fiicnaan lahayd xisbiyada mucaaradku inay doorkooga qaataan laakiin ma muuqato door xisbiyada mucaaradku maanta ay qaadanayaan xisbiga keliya jiraana waa kulmiye kulmiyana waxaa ugu baahan yahay mucaarad badan ereyga aad leedahay xisbiga keliya jiraa waa kulmiye maxaad uga jeedaa in annagu waxaan ognahay 3 xisbi dalka ka jiraan oo u cidiya wadani maxaad u reebtay 3 xisbi sharciya way jiraan oo waa dhab waa u cidiya kulmiye iyo wadani laakiin hawl maalmeedka maanta dalka ka socda iyo hawsha dalka ka socota adigu waa wariyato wadagtay maanta way shaqeeyeen runtii labada xisbi ee kale waxaad moodaa inaan saaxadda ku jirin xisbiga keliya saaxadda ku jira waa xisbiga kulmiye laakiin xisbiyadii kale inay saaxadda soo galaan oo lagu baaqnahay muddo weydikii isku khilaafay xisbiga wadani guddoomiye cabdiraxmaan cirro hase yeeshee waxaa soo baxay sawirro idinkoo arrintaa iska saamaxay maxaad faahfaahin naga siin kartaa horta arrintaasi dee dadku u sasalaamaa uu isku yimaadaa alla isasalaamaa oo dad wada dhashay oo dee waxaan nahay siyaasaddana waa lagu kala tegi karaa cirro waxaan ku kala wacan uu siyaasaddee dee dad ahaan qof ahaan umanan kala wacan hore xukuumadda Soomaaliland aad ayaad u dhaliili jirtay markaad xisbiga mucaaradka wadani aad ahayd hadda xukuumadda maxaa kaaga baxay runtii xukuumadda maanta joogta dhaliilna way leedahay oo la oran maayo dhaliilo ma laha waanay leedahay runtii waxqabad aad iyo aad u weyn oo runtii wax badan oo qaldanaa ay saxday aad iyo aadna runtii waan u dhiirigelinaynaa xukuumaddu inay hawsha hayso ay hore u sii wado
waxaan gaadhay xukuumadda Soomaaliland inay laba walaalaha ay shaqo mar qura wada galaan oo itaxaan ku soo wada baxaan waxa xukuumadani gaadhay inay shaqada qaranka soo celiso oo ay bilowdo shaqo qaran oo inamadii jaamacada ka soo baxay suuqa joogay ay hawl siiso hawlo badan oo dadkii bilowga oo arkay sanalkii maraysay sahawsha wado wax far badan bay qabtay runtii wax far badan oo u baahan inay wax ka qabataana oo qabiyo hadda inuu kacna dhinaca Soomaaliya waad ogtahay hadda waxa la xulayaa in xidhibaanadii in Soomaaliland inta badan siyaasiyiinta halka ka jooga buuq ayaa taagnaa maxaad arintaa ka leedahay adeer waxa gafa runtii in la yidhaahdo Soomaaliland xidhibaanada ka joogay Soomaaliya horta xidhibaanada kama joogaan niman ceel gaabta xamar laga ururiyay suuqa xamar oo la yidhi xildhibaanaad tahay iyagoo lala dagaalamaya Soomaaliland ayaa horta inaga jooga laakiin oo u dhalasha ahaan ama abti loo yahay ama ka soo jeeda dhalasha ahaan ama xidid leeyahay baa meesha jooga oo farmaajo inta suuqa ceel gaabta uga yeedhay uu yidhi xildhibaanaad welina isku haysteen xildhibaanayiin xildhibaano waa kuwa imkaanu dooranayno ayaa Soomaaliland matalay meel walba laga dooranayo iyo kuwii hore loo doortay ee golayaasha qaranka jooga hadday tahay madaxweynihii hadday tahay golo wakiilihii hadday tahay golo maxay tahay degaan iyo hadday tahay golo guurti intaba laakiin kuwa xabar jooga waa kuwo shaqo tagay laakiin waa dagaal Soomaaliland uu farmaajo ula bareerayo markuu leeyahay xil dhibaano ayaan Soomaaliland ka qoranayaa waa dagaal waxaan u arkaa anigu runtii waxaan nasiib wanaaga horta maanta dalkan waxaa xukuma oo hoggaamiya waa madaxweynihii waa mujaahidiintii dalka soo xareysay dib u dhiskii iyo dib u heshiisiintii ina samaysay marka waa rag dalkan tacab fara badan kule wuxuu dalkan iyo dadkan soo marayna garanaya marka uma baqa qabno laakiin Soomaaliland ha u diyaar garowdo dagaal baa la wadaa xildhibaanadan laleeyahay waa xildhibaan ka suuqa looga leeyahay waa xildhibaano waxa reer Soomaaliland laleeyahay waxba ma dooran kartaan waxa doorateyna waxba kama jiraan annaga ceel gaabtaydii ka yeelayna annaga idii doorayna waana dagaal siyaasiya dagaalkii qoriguna 3 sanadoodba waa la wadiyey ka siyaasigaba Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay dagaal u diyaar garowdo xildhibaanada marka ka hadlayo ay ku sheegahay ceel gaabta looga yeelay xamar dhexdeeda ee inta la qorqoro la yiraahdo dalka dumiya intaasoo sanadood duminta dalka ka shaqeeyaan ee Soomaaliland ay u dhasheen duminteeda ka shaqeeyaan ay maalintay doonaan inay yiraahdaan waan soo noqon cafisna loo fidiyo waxaan madaxweynaha iyo golayaasha qaranka u soo jeedinayaa runtii rag badan oo la cafiyay oo waddanka jooga oo waxaan arkaynaa maalin walba oo loola hoosaayo isku dhufasho dadka walaalaha reer Soomaaliland ku dhex jira oo weli hawshii ku jira waxaad moodaa sharcigu cafiska lagu fidiyaa ama xeerka cafiska lagu fidiyaa inuu qabyo yahay oo yaa cafis loo fidi karaa markuu qofku maxay sameeyaa loo fidi karaa maxaa loo xukumi waayay markii golayaasha loo dhaariyay xamar ee maxkamadda ayagoo maqan loo xukumi waayay anigoo faahfaahin dheer galay waxaan soo jeedin lahaa in sharciga dib loogu noqdo oo ummadan la leeyahay 1920 sanadood ama 3 sanadood inta lala dagaalamo uu ninkii iska soo gelayay cid waxba oranayn ee la leeyahay waa la cafiyey arrintaa in dib loogu noqdo Batri Koosaar Maxamuud telefishanka sahan hoteelka guuleed ee Hargeysa waxaan kula kulmay siyaasiga Maxamed Cabdullaahi Uurcade oo muddo dheer hadda siyaasadda Soomaaliland aamus kaga jiray in ugu horeyn halkeed horta siyaasadaadii ku dambeysay horbay siyaasadaadii ku dambeysay beer baan ka shaqeeyaayo imika waxaan ku hawlanay wax soo saarka qaranka guuleed ayaynu hadda joognaa lama musharax ayaa lagu soo bandhigayaa oo golaha wakiilada iyo deegaanka ee xisbiga kulmiye marka adiguna waa adiga halkan dabcan jooga arrintaa maxaa loo tafsiiran karaa waxaan joogaa xaflad sidaad sheegayso dowladda hoose iyo golaha wakiilada lagu soo bandhigayo oo beel ka mid a beeraha Soomaaliland ay soo bandhigayso onana ka tirsanaa marka beel ahaan waxaan u soo bandhigaynaa rag mujaahidiina rag injineera ragan isleenahay dalkan wax badan ayay ka qaban karaan ay ka bedeli karaan taas aanu joogaa maanta dad badan waxay adiga isweydiinayaan maadaama xisbigii mucaaradka ee wadani ay kala maca salaameeyeen bal hadda dhinaca kale ruucada u socdo marka ma la waran karaa maadaama maantana xafladan joogto dhinacan aad u jajeersata
dhinacyo jira ba runtii anigu ma arkayo waxaan arkayaa uu horta wax qaran ka dhisay oo dhan anigu waan taageersanahay laakiin maanta xisbiga kaliya jira ba waxa xisbiga kulmiya maanta ka muuqdo dalka wixii muddadiisa uu qabanayana oo la shaqeynayna oo aan la dhisayna waxaan jecelahay runtii way fiicnaan lahayd xisbiyada mucaaradku inay door kuga qaataan laakiin ma muuqato door xisbiyada mucaaradku maanta ay qaadanayaan xisbiga kaliya jirana waa kulmiye kulmiyena waxaa ugu baahan yahay mucaarad badan ereyga aad leedahay xisbiga kaliya jira waa kulmiye maxaad uga jeedaa ina anagu waxaan ognahay saddex xisbi dalka ka jiraan oo u cidiya wadani maxaad u reebtay saddex xisbi sharciya way jiraan oo waa dhab waa u cidiya kulmiye iyo wadani laakiin hawl maalmeedka maanta dalka ka socda iyo hawsha dalka ka socota adigu waa wariyaato wadagtay maanta way shaqeyreen runtii labada xisbi ee kale waxaad moodaa inaanay saaxaddaba ku jirin xisbiga keliya saaxadda ku jira waa xisbigaa kulmiya laakiin xisbiyadii kale inay saaxadda soo galaan oon ugu baaqnahay muddo weydikii isku khilaafay xisbiga wadani guddoomiye cabdiraxmaan cirro hase yeeshee waxaa soo baxay sawiro idinkoo arrintaa iska saamaxay maxaad faahfaahin naga siin kartaa horta arrintaasi dee dadku uu sasalaamaa uu isku yimaadaa oo la sasalaamaa waa dad wada dhashay oo dee waxay nahay siyaasaddana waa lagu kala tegi karaa cirro waxaan ku kala wacan uu siyaasaddee dee dad ahaan qof ahaan umanan kala wacan hore xukuumadda soomaaliland aad ayaad u dhaliili jirtay markaad xisbiga mucaaradka wadani aad ahayd hadda xukuumadda maxaa kaaga baxay runtii xukuumadda maanta joogta dhaliilna way leedahay oo la oran maayo dhaliilo ma laha waanay leedahay runtii waxqabad aad iyo aad u weyn oo runtii wax badan oo qaldanaa ay saxday aad iyo aadna runtii waan u dhiirigelinaynaa xukuumaddu inay hawsha hayso ay hore u sii waddo waxaana gaadhay xukuumadda soomaalilan inay laba walaalaa ay shaqo mar qura wada galaan oo itixaan ku soo wada baxaan waxay xukuumaddani gaadhay inay shaqadii qaranka soo celiso oo ay bilowdo shaqo qaran oo inoomadii jaamacadaha ka soo baxay ee suuqa joogay ay hawl siiso howlo badan oo de kadib berbere waa arkaysaan halkay maraysa si hawsha u waddo wax fara badan bay qabatay runtii wax fara badan oo u baahan inay wax ka qabataana ma qabiyo haddaynu u kacno dhinaca soomaaliya oo aad ogtahay hadda waxaa la xulayaa xildhibaanadii soomaalilanna inta badan siyaasiyiinta halkaa ka jooga buuq ayaa taagnaa maxaad arrintaa ka leedahay adeer waxaa gafa runtii in la ydhaha soomaalilan xildhibaanaha ka joogay soomaaliya horta xildhibaana kama joogaan niman ceelgaabta xamar laga ururiyey suuqa xamar oo la yidhi xildhibaanaa tahay ayagoo lala dagaalamaya soomaalilan ayaa horta inaga jooga laakiin oo u dhalasho ahaan ama abti loo yahay ama ka soo jeeda dhalasho ahaan ama xidid laleeyahay baa meesha jooga oo farmaajo inta suuqa ceelgaabta uga yeedhay uu yidhi xildhibaanaati welina isku haysteen xildhibaaniyiin xildhibaano waa kuwa imikaanu dooranayno ayaa soomaalilan matalee meel walba laga dooranayo iyo kuwii hore loo doortay ee golayaasha qaranka jooga hadday tahay madaxweynihi hadday tahay golo wakiiliya hadday tahay golo maxay ta degaan iyo hadday tahay golo guurti intaba laakiin kuwa xabar jooga waa kuwo shaqo tegay laakiin waa dagaal soomaalilan farmaajo uula bareerayo markuu leeyahay xildhibaano ayaan soomaalilan ka qoranayaa waa dagaal waxaanan u arkaa anigu runtii waxaana sii wanaaga horta maanta dalkan waxaa xukuma oo hogaamiya waa madaxweyhi waa mujaahidiintii dalka soo xeraysay dibudhiskii iyo dib u heshiisiintii ina samaysay marka waa rag dalkan tacab fara badan kuleh wuxuu dalkan iyo dadkan soo marayna garanaya marka uma baqa qabno laakiin soomaalilan ha u diyaar garowdo dagaal baa la wadaa xildhibaanadan laleeyahay waa xildhibaan ka suuqa looga leeyahay waa xildhibaano waxaa reer soomaalilan laleeyahay waxba ma dooran kartaan waxaad doorateenna waxba kama jiraan annagaa ceelgaabta idinka yeelayna annagaa idii doorayna waana dagaal siyaasiya dagaalkii qoriguna soddonkaa sannadoodba waa la wadiyey ka siyaasigaba soomaalilan waxaan ugu baaqayaa inay dagaal u diyaar garowdo xildhibaanada marka ka hadlayo ay ku sheegaahee ceelgaabta looga yeelayo xamar dhexdeeda ee inta la qorqoro la yidhaahdo dalka dumiya intay intaasoo sannadood duminta dalka ka shaqeeyaan ay soomaalilan ay u dhasheen duminteeda ka shaqeeyaan ay maalintay doonaanna yidhaahdaan waanu soo noqon cafisna loo fidiyo waxaan madaxweynaha iyo golayaasha qarankaba u soo jeedinayaa runtii rag badan oo la cafiyey
ووده كشوجا ووحن أركنا معلو البول الله وصايس كله فشو تتكور عليه رسو مال لنا كده كشة وولي هوشي كشة واحد بده شرعه عفيس كله غف ديا أما حيرك عفيس كله غف ديا إنه قبيه هاي ويا عفيس لو في ذكرى مركو قفكم حيس ما يا لو في ذكرى محل لو حكومي وهاي مركي قولوا ياش لو داري حمر محكمة دايقو مقال لو حكومي وهاي أنا يعني قف فاهم ده الكلام واحد سوي شيء دين لها الشرع قاعد دب لغو نقطة أو مدة للي هي كنت صد صلا بس لو تصل نضوض أما صد صلا نضوض أنت لا رضى على ما ونك يسك سوق اللي يرجع وحنا وردي اللي هو العفية أريد هاي دب لغو نقطة بتري كوسار محمود تلفيش كصهن وتلك كل هذا هرجيسا وحن كل كل ما سياسي محمد عبد الله ورعد ومدير حتى سياسة الصومالي لان أمس كجيري إن وغورين الكادر تاع سياسه دي كنت بي صار بي سياسه دي كنت بي سو بير باكا شقايا امكو حكو هولنا وحصو صار كا قرنك كولاد يين حتى جوغنا لما مشرح يا لو سو بندغيا او غولها وكيلده يي ديغان كا حسبغا كلميه مركا ادغنا وادغا هلكان تبع ان جوغا اريتا مخا لو تفسيران كرا وان جوغا حفله سدا جيغيسو دولته هوسه يي غولها وكيلده lagu soo bandhigayo oo beel kamid ah beeraha Soomaaliland ay soo bandhigayso oo aanan ka tirsanahay marka beel ahaan waxaan u soo bandhigaynaa rag mujaahidiina rag jeneraha rag Soomaaliland ay dalkan wax badan ayay ka qaban karaan ka bedeli karaan taas aan u joogaa maanta dad badan waxay adiga is weydiinayaan maadaama xisbiga mucaaradka ee wadani ay kala maca salaameeyeen bal hadda dhinaca kale ruucada u socdo marka ma la waran kara maadaama maanta xafladan joogto dhinacan aad u jajeersato saa dhinacyo jiraaba runtii anigu ma arkayo waxaan arkayaa uun horta waxay qaranka dhisay oo dhan anigu waan taageersanahay laakiin maanta xisbiga kaliya jiraaba waa xisbiga kulmiya xisbiga kulmiya maanta ka muuqda dalka wixii muddadiisa u qabanayana oon la shaqaynaynaa oonan la dhisaynaa waxaan jecelahay runtii way fiicnaan lahayd xisbiyada mucaaradku inay door kuga qaataan laakiin ma muuqato door xisbiyada mucaaradku maanta ay qaadanayaan xisbiga kaliya jiraana waa kulmiye kulmiyena waxaa ugu baahan yahay mucaarad badan ereyga aad leedahay xisbiga kaliya jira waa kulmiye maxaad uga jeedaa inay anagu waxaan ognahay saddex xisbi dalka ka jiraan oo u cidiya wadani maxaad u reebtay saddex xisbi sharciya way jiraan oo waa dhab waa u cidiya kulmiye iyo wadani laakiin hawl maalmeedka maanta dalka ka socda iyo hawsha dalka ka socota adigu waa wariyato wadagtay maanta way shaqeyreen runtii labada xisbi ee kale waxaad moodaa inaan saaxadaba ku jirin xisbiga kaliya saaxadda ku jira waa xisbiga kulmiya laakiin xisbiyadii kale inay saaxadda soo galaan oo nagu baaqnaa muddo weydikii isku khilaafay xisbiga wadani guddoomiye cabdiraxmaan cirro hase yeeshee waxaa soo baxay sawirro idinkoo arrintaa iska saamaxay maxaad faahfaahin naga siin kartaa horta arrintaasi dee dadku usa salaamaa uu isku yimaadaa alla isa salaamaa waa dad wada dhashay oo dee waxay nahay siyaasaddana waa lagu kala tegi karaa cirro waxaan ku kala wacanu siyaasaddee dee dad ahaan qof ahaan umanan kala wacan hore xukuumadda Soomaaliland aad ayaad u dhaliili jirtay markaad xisbiga mucaaradka wadani aad ahayd hadda xukuumadda maxaa kaaga baxay runtii xukuumadda maanta joogta dhaliilna way leedahay oo la oran maayo dhaliilo ma laha waanay leedahay runtii waxqabad aad iyo aad u weyn oo runtii wax badan oo qaldanaa ay saxday aad iyo aadna runtii waan u dhiirigelinaynaa xukuumaddu inay hawsha hayso ay hore u sii wado waxaana gaadhay xukuumadda Soomaaliland inay laba walaalaa ay shaqo mar qura wada galaan oo itixaan ku soo wada baxaan waxay xukuumaddani gaadhay inay shaqadii qaranka soo celiso oo ay bilowdo shaqo qaran oo inamadii jaamacadaha ka soo baxay ee suuqa joogay ay hawl siiso hawlo badan oo dekadiiba loo arkay sanalkii maraysay si hawsha u wado wax fara badan bay qabatay runtii wax fara badan oo u baahan inay wax ka qabataana wa qabiya hadda inuu kacno dhinaca Soomaaliya oo aad ogtahay hadda waxaa la xulayaa in xildhibaanadii in Soomaaliland inta badan siyaasiyiinta halka ka jooga buuq ayaa taagnaa maxaad arrintaa ka leedahay adeer waxa gafaa runtii in la yidhaah Soomaaliland xildhibaanada ka joogay Soomaaliya horta xildhibaanada kama joogaan niman ceel gaabta xamar laga ururiyey suuqa xamar oo la yidhi xildhibaanaad tahay iyagoo lala dagaalamaya Soomaaliland ayaa hortay naga jooga laakiin oo u dhalasha ahaan ama abti loo yahay ama ka soo jeeda dhalasha ahaan ama xidid la leeyahay baa meesha jooga oo farmaajo inta suuqa ceel gaabta uga yeeray
ويري حلبانات ولين اسكو هايستين حلبانيين حلبان هو كو ايمكا ندورن اينو ايا سومالان متلين بير ولبا لغا دورن ايو ايا كوي هورو لو دورتي اي غورياشا قراك جوغا هداي تاي مدحويني هداي تاي غولو وكيلي هداي تاي غولو محايت دغان يا هداي تاي غولو غورتي انتبا لكن كو حضر جوغا و كو شقه تغي لكن وا دغال سومالان وفرماجو ولا بريريو مركو ليهي خيل دبانو ايا سومالان كا قورنيا وا دغال waxaan u arkaa anigu runtii waxaan si wanaaga horta maanta dalkan waxa xukuma oo hoggaamiya waa madaxweyne waa mujaahidiintii dalka soo xareysay dibudhiska iyo dib u heshiisiintii ina sameysay marka waa rag dalkan tacafar badan kula wuxuu dalkan iyo dadkan soo mareena garanaya marka uma baqa qabno laakiin Soomaaliland haa u diyaar garowdo dagaal baa la wadaa xildhibaanadan leeyahay waa xildhibaan ka suuqa looga leeyahay waa xildhibaano waxa reer Soomaaliland leeyahay waxba ma dooran kartaan waxa doorateen waxba kaba jiraan anaga ceelgaabta idin ka yeelayna anaga idin doorayna waana dagaal siyaasiya dagaalkii qoriguna 3 sanadoodba waa la wadiyay ka siyaasigaba Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay dagaal u diyaar garowdo xildhibaanada marka ka hadlayo ay ku sheegay ceelgaabta looga yeeliyay xamar dhexdeeda ee inta la qorqoro la yiraahdo dalka dumiye intaas soo sanadood duminta dalka ka shaqeeyaan ee Soomaaliland ay u dhasheen duminteeda ka shaqeeyaan ay maalintay doonaan inay yiraahdo waan soo noqon cafisna loo fidiyo waxaan madaxweynaha iyo golayaasha qaranka buu soo jeedinayaa runtii rag badan oo la cafiyay oo wadanka jooga waxaan arkaynaa maalo walba oo loola hoosaayo isku dhufasho dadka walaalaha reer Soomaaliland ku dhex jira oo wali hawshi ku jira waxaad moodaa sharcigu cafiska lagu fidiyaa ama xeerka cafiska lagu fidiyaa inuu qabyo yahay oo yaa cafis loo fidi karaa markuu qofku maxay sameeyaa loo fidi karaa maxaa loo xukumi waayay markii golayaasha loo dhaariyay xamar ee maxkamadda ayagoo maqan loo xukumi waayay anigoo faahfaahin dheer galay waxaan soo jeedin lahaa in sharciga dib loogu noqdo oo ummadan la leeyahay 1920 sanadood ama 30 sanadood inta lala dagaalamo uu ninkii iska soo galayeen cid waxba oranayn in la leeyahay waa la cafiyay arrintaa in dib loogu noqdo Batri Koosaar Maxamuud Telefishanka Sahan.